wuxuu ahaa tuug bangiyada dhaca iyo mid daabaca oo been abuura lacagaha iyo dukumentiyada sharciga. Wuxuu weerariyay dowladda Faransiiska muddo 20 sanadooda. Wuxuu dhacay lacago gaadhaya malaayiin dollar, wuxuuna soo saaray lacago fara badan oo fayga. Wuxuuna weerariyay bangiyada ugu waaweyn caalamka. Isagoo waxaasoo dhan sameeyayna haddana wuxuu iskaga sii watay noloshiisii si caadiya. Wuxuuna sii watay shaqadiisii hore ee ahayd wastaannimada ama fuundiga. muuqaalkeena maantana waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada ninkaas tilmaamahaas leh. qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Isbaanish oo lagu magacaabo Lucio Ortobia. sawirkan idiin muuqda waa sawirkiisii isagoo dhalinyara. sawirkan kalena waa isagoo daaweyn sanadkii 2020. ninkani wuxuu dhashay sanadkii 1931. wuxuu ku dhashay oo ku soo barbaaray Lucio magaalo yar oo lagu magacaabo Caliscanti. markay daadiisu ahayd 14 jir ayuu aabihii aad u xanuunsaday. waxaana la ogaaday in aabihii uu qabo cudurka kansarka oo aad u xun. maalin maalmaha ka mid ayuu aabihii u yeedhay Lucio wuxuuna ku yidhi, aabba si aad ayaan u xanuunsanayaa. orodoo adeerkaa Pablo noogu tagoo nooga soo deymi lacag. Pablo-ganna wuxuu ahaa nin ganacsada wuxuuna ahaa nin lacag haysta. markii Lucio aabihii uu xanuunsadayna wuu u yimi wuxuuna ku yidhi, waad caafimaadi doontaa wixii aad u baahatana aniga isoo weydiiso. sidaa darteed ayuu Lucio aabihii ugu diray wiilkiisa ninkan si uu xoogaa lacag oo baahiyahooda ay ku gutaan uu uga soo qaato. Lucio wuxuu u tegay adeerkii Pablo wuxuuna ku yidhi, aabbahay meel halis ayuu xanuunkii la marayaa. waxaan kaaga baahanahay lacag yar oo aan daawooyin ugu gado. adeerkii Pablona wuxuu ugu jawaabay, Lucio ma awoodo inaan lacag bixiyo. hadalkii aan aabbaha ku yidhina waxaan uga jeeday keliya inaan niyadda ugu dhiso. maalintaas ayuuna bilaabay Lucio inuu naco ganacsatada iyo dadka lacagta haysta. wuxuu ahaa mid arkaya aabbihii oo dhibaatoonaya, waxbana aanu u qaban karin. dadkan lacagta haystaana aanay waxba u qabanayn. aabbihiina wuu ka sii darayay marba marka ka sii dambaysa. maalin maalmaha ka midana Lucio waxa uu yeedhay aabbihii wuxuuna ku yidhi, aabba waxaan doonayaa inaan dhinto ee noloshay dhaafi. markana Lucio waxa kala jabay qalbigii. wax ka xuni ma jira aabbaha oo kule, aabba xanuunkay haya dartii naftabay dhaafi. Luciona xaalkaas dartii wuxuu go'aansaday inuu sameeyo arrin waaliya. wuxuu ka qaatay kijadoodii midi wuxuuna aaday bangi ku yaalay magaaladooda. wuxuuna ahaa mid daawanaya gabadhii halkaas ka shaqaynaysa oo tirinaysa lacagtii. wuxuuna niyadda ku hayay inuu ku weeraro mididan uu lacagta ka xado. laakiin Lucio uu awoodi waayey inuu sidaas sameeyo wuuna iska soo laabtay. muddeer kadibna aabihii cudurkii ayuu u dhintay. waxaa jira arrin muhiima oo ay tahay inaan idiin sheego halkan, oo ah in Lucio aabihii uu ahaa mid aaminsanaa fikirka shuuciyadda. fikirkan shuucigaana wuxuu ka soo horjeedaa dadka hantiilayaasha. arrinkaasina wuxuu ka dhigay sidoo kale Lucio inuu naco hantiilayaasha iyo bangiyada iyo xitaa dowladaha. arrinkanna niyadda ku haya wuxuu ku leeyahay door qisada inta kale. si kastaba ahaatee markii Lucio aabihii uu dhintay wuxuu la noolaaday qoyskiisii. wuxuu lahaa hal wiil oo ay walaala ahaayeen iyo 3 gabdhood oo ay walaala ahaayeen. wiilkii ayaana geeyey magaalo ku taala xuduudka Spain. halkaasna waxay ka bilaabeen labadoodiiba inay ka shaqeeyaan dhoofinta waxyaabaha mamnuuca. laakiin muddo kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu hawshan ka tago ciidamayntii qasabka ahayd ee Spain ka socotay awgeed. wuxuu ku biiray ciidankii. ciidanka dhexdiisana wuxuu ahaa mid shaqooyin kala duwan ka dhex qabta. laakiin shaqada uu aadka u rabay inuu qabto waxay ahayd ka shaqaynta qaybta cuntooyinka iyo alaabaha. wuxuu rabay inuu noqdo kooxaha qaybiya cuntooyinka iyo alaabaha ciidanka. ugu dambeynna wuu helay shaqadaas. wuxuuna saaxiibtinimo la sameeyey qaar ka mida raggii ay halkaas ka wada shaqaynayeen. meeshanna waxa yaalay waxyaabo lacaga qaaliya lagaga iibsan kara suuqa madow. sidaa darteed waxay bilaabeen inay xadaan alaabihii, ha ahaadaan maryihii ciidanka, cuntooyinkii iyo kabihii ciidanka. si ay dabadda ugu saaraan alaabahan ay xadayaan iyadoo la ogaana, waxay samayn jireen alaabaha ay xadayaan inay ku ridaan caaga qashinka. kadibna dusha ayay kaga daboolayaan maryo. maryaha dushoodana waxay ku shubayaan qashin dhaba. sidaasayna ku dhaafin jireen ciidanka iyadoona cidna ka shakiyin. laakiin hawshoodani may sii socon muddo dheer. mas-uuliyiintiina waxay ogaadeen tuuganimada ay wadaan Lucio iyo saaxiibadii. nasiib wanaagga Luciona wuxuu ahaa isagu mid ciidanka fasax kaga maqan. markii arrintan la ogaaday
asxaabtiisii intii badnaydna waa la qabtay dabcan waxaana la marinayaa ciqaab adag laakiin isaga warkii wuxuu soo gaadhay isagoo maqan wuxuuna go'aansaday inaanu dib ugu soo laaban ciidankii sidoo kalena uu iskaga tegayba waddankii wuxuuna aaday dalka Faransiiska halkaasna wuxuu ka noqday wastaad ama ninka wax dhisa shaqadaasna aaday uu la qabsaday wuxuuna ku yeeshay sidoo kale shaqadiisan asxaab cusub maalin maalmaha ka midana wakhtigii nasashada iyagoo iswaraysanaya asxaabtiisii waxay iska waraysanayeen siyaasadda iyo xisbiyada marka ay weydiiyeen Lucia xisbiga uu taageersan yahayna wuxuu yidhi ma garanayo laakiin waxaan u malaynayaa inaan shuuci ahay markuu u sheegay afkaartiisa iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay saaxiibadiina waxay ku yidhaahdeen saaxiibadii adiga xisbigaagu waa waxa loo yaqaan anarkismka fikirkan anarkismkana wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka iyo dowladaha wuxuuna aaminsan yahay inaan loo baahnaynba dowlad iyo waxyaabahaas bulshadana ay dhib ku yihiin waqtigaasna waxay soo gaaday Lucia inuu xisbigaas ka tirsan yahay xisbiguna wuxuu leeyahay dad badan oo taageera meelo badan inay iska shabahaan oo ay iskaga eg yihiin shuuciyadda Luciana wuxuu bilaabay inuu xisbigaas ku xidhmo u yimaado isu imaadiyadooda Luciana si qoto dheer ayuu u sii galay xisbigaas wuxuuna noqday mid ka helayba oo ku saamoobay waa kan Lucia oo inoo sharaxaya fikirkaas anarkismka Anarquismo, conjunto de doctrinas de los anarquistas, destructora de la autoridad y subversiva del orden social. xisbigana wuxuu aaminsan yahay in qof kastaaba uu amarka naftiisa ka qaato lacagtana waxay u arkaan inay tahay shar wuxuuna qaatay Lucia fikirkaas wuxuuna noqday mid u arkaya dowladaha iyo xukuumadaha cadowgiisa waqtigaasna waxaa jiray nin aaminsanaa fikirkan anarkiga oo lagu magacaabo Francisco wuxuuna ahaa ninkani dadka ugu horeeya ee xukuumadda Spain ay raadinayso sababtoo ah wuxuu hogaamiye u ahaa xisbiga anarkiga qaybta Spain joogtay waxayna huriyeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan dowladda ninkan lagu magacaabo Faransiiskana wuxuu u soo baxsaday dalka Faransiiska sidoo kalena dalkan Faransiiska isna waa laga raadinayay laakiin inuu Faransiiska ku dhuunto ayaa uga fududayd inuu Spain ku dhuunto wuxuuna magangeliyo weydiistay xisbigii anarkiga qaybtii Faransiiska xisbigiina waxay go'aan ku gaadheen in ninkan uu kaxeeyo uu magangeliyo Lucio sababtoo ah Lucia muu lahayn wax dembiya oo hore oo ay dowladdu ka diiwaangelisay Faransiiskana wuxuu ku dhuumanayay Lucia gurigiisa muddadaasna way isbarteen wayna isku soo dhowaadeen Luciana hore ayuu maqlay ninkan lagu magacaabo Francisco wuxuuna ahaa mid ku dayda sidaa darteed wuxuu ahaa mid ku faraxsan inuu isaga la joogo Francisco wuxuu ahaa nin bangiyo Spain ku yaala hore u dhacay wuxuuna ku weerari jiray bangiyada hub oo uu ku dhici jiray hubkiisaasna wuxuu la soo galay dalka Faransiiska wuxuuna ku yidhi ninka lagu magacaabo Francisco Lucio waxaan kugu tababarayaa dhicista bangiyada labadoodana waxay wada bilaabeen inay fuliyaan howlgallo dhac bangi oo hubaysan laakiin Lucio bilowgii wuxuu ahaa mid ka baqaya arrinkan xitaa wuxuu sheegay inuu gaadhay mararka qaar inuu isku kaadiyo cabsi darteed Claro que lo pasabas mal. ¿Cómo no lo vas a pasar mal cuando tienes un arma en la mano que no eres ningún criminal? Yo me orinaba en el pantalón. arrinkan dhicista bangiyaduna waxay u ahayd Lucia inuu la dagaalamayo cadowgiisa kamana ahayn inuu lacag rabo laakiin maadaama uu necab yahay dadka lacagta leh sidaa darteed ayuu waxaan u samaynayay lacagaha ay soo xadaanna waxay u kala qaybin jireen 3 qaybood qayb ay ku taageeraan xisbigooda qayb ay siiyaan qoysaska asxaabtooda xidhan ee ay isku fikirka yihiin iyo qayb ay qaataan iyagu muddo ayna wadeen Faransiiska iyo Lucia hawshaas Faransiiskana wuxuu ahaa Lucia sida aabihii oo kale wuu ilaalin jiray wuuna la talin jiray waxna wuu kala bari jiray markii ay fuliyeen dhowr howlgal oo noocaasa waxa sii baatay raadintii la raadinayay Francisco wuxuuna ka cabsaday in haddii ay qabtaan ciidamada Faransiisku inay u dhiibaan dalka Spain xukuumadda Spainna markaba way dilayaan oo dembi weyn ayuu ka galay laakiin haddii Francisco uu isu dhiibo ciidamada Faransiiska waxa laga yaabaa inuu heshiis kula galay inay muddo ku xidhaan waddankooda oo hadhowna iska sii daayaan iyagoon u dhiibin Spain isaga iyo xisbigiisa ayaana ka wada tashaday arrintaas waxayna u arkeen in fikirkani uu yahay fikir wanaagsan Faransiiskana wuxuu isu dhiibay dowladdii France isagoo kula heshiiyey inaanay u dhiibin xukuumadda Spain wayna ogolaadeen
Faransiiskana wuxuu uga tegay hubkiisii Lucio, wuxuuna kula dardaarmay inuu u adeegsado xukuumadda Faransiiska haddii ay ballanta uga baxdo, laakiin Faransiiskii ballantii ugamay bixin. Muddo dhowr sano ayuuna xidhnaa kadibna waa la iska sii daayay, laakiin xabsigiisii kadib Faransiiska wuu isbedelay, wuxuuna dareemay inuu rabo inuu ku laabto waddankiisii Spain. Wuxuu xiisay ehelkiisii iyo dadkiisii. Luciana wuxuu ka baryay inaanu Spain ku laaban, laakiin Faransiiska way kaga dhigtay midaas. Ugu dambeynna maalintii taariikhdu ahayd 6 bishii January ee sanadkii 1960 waxay israaceen Faransiisko 5 nin oo ay saaxiibo yihiin, waxayna rabeen inay ka gudbaan xuduudka Spain iyo France. laakiin markay xuduudka marayeen waxay kula kulmeen ciidankii Spain. Ciidankii Spainna way aqoonsadeen Faransiisko, waxaana dhex maray dagaal iyaga iyo ciidankii. dagaalkaasoo sababay in la dilo Faransiiska iyo 5tii kale ee la socotay. markii warkaasi uu Lucio soo gaadhayna aad ayuu uga naxay. markii uu Faransiiska ka tagayna Lucio wuxuu ahaa mid iska iloobay hawshii dhicista bangiyada, wuxuuna awoodda saaray shaqadiisii wastaadnimada iyo la shaqaynta xisbigiisa. laakiin waxyaabaha ka dhinaa xisbigani si ay u faafiyaan fikirkooda waxaa ka mid ahaa meel wax lagu daabaco. waxay rabeen inay daabacaan buugaag iyo waraaqo suuq geynaya oo ay ka qorayaan fikirkooda, laakiin may haysan lacag ku filan oo ay ku furtaan madbacad. madbacadaha kalena umay daabacayn waxyaabo ay doonayaan iyagu, waxayna aadeen bangiga si ay uga soo daynsadaan lacag, laakiin wuu u diiday bangigii dayn. markana Lucio muu helin doorasho kale oo aan ahayn inuu ku laabto shaqadiisii hore ee ahayd dhicista bangiyada. isaga iyo nin kale oo ay saaxiib ahaayeen ayaana soo qaatay hubkii uu Faransiiska uga tegay, waxayna soo weerareen isla bangigii daynta u diiday. waxayna ka xadeen halkaas lacag weyn, wayna ka soo baxeen ka hor intaanay ciidankii iman. lacagtaasna waxay awoodeen inay ku furtaan madbacad u adeegaysa xisbigooda oo ay ku faafinayaan fikirkooda. iyadoo madbacaddii shaqaynaysana maalin maalmaha ka mida wuxuu ku fikiray Lucio, maadaama ay leeyihiin madbacaddooda u gaarka, ka waran haddii ay been abuuraan dukumentiska sharciga sida baasaboorada iyo waxyaabaha la midka oo ay ugu adeegaan arrintaasna xisbigooda. markii ay asxaabtiisii u sheegeen arrintiina waxay ku dhaheen arrintani waa arrin adag, waxayna ku dhaheen dhalashada Isbaanishku waa dhalashooyinka ay ugu adag tahay in la been abuuro, sababtoo ah dhalashada waddankaasi waxay ka kooban tahay 7 kalar oo si adag la isku dul saaray. laakiin Lucio wuxuu go'aansaday inuu arrinkaas isku dayo, wuxuuna helay nin khibrad u leh daabicista iyo been abuurista dukumentiyada oo aaminsan isla fikirkooda. ninkaasna waxaa lagu magacaabayay Laurioni. isagoo ninkaas la shaqaynayana wuxuu bilaabay Lucio hawshii been abuuridda, waxayna bilaabeen inay daabacaan baasaboorro iyo waraaqo sharciya, waxayna u qaybin jireen baasaboorradaas asxaabtooda ay isku xisbiga yihiin si ay ugu galaan oo ay uga soo baxaan waddamada. waxaana ka bilowday bishii May ee sanadkii 1968 dalka Faransiiska mudaharaadyo laga soo horjeeda xukuumadda. xisbigan uu Lucio ka tirsan yahayna maadaama ay xukuumadda ka soo horjeedaan marka horeba waxay taageereen mudaharaadkaas. waqtigaasna Lucio waxay isku barteen mudaharaadkaas gabadh, wayna isjeclaadeen, ugu dambeynna way isguursadeen. Luciana gabadhan waxba ka muuqanin, wuxuuna u sheegay fikirkiisa iyo wax kasta uu sameeyo, laakiin gabadhani kumay nicin waxan uu qabto, wayna kusii jeclaatayba. waqtigaas 60meedkii wuxuu khilaaf ka dhexeeyay Maraykanka iyo Kuuba. dabcan waad la yaabteen maxayna geeyey Kuuba iyo Maraykan. waxaan ka hadlaynay Spain iyo France, laakiin waan idin sharaxi doonaa. waqtigaas Kuuba waxaa ka jiray kacdoon xukun oo ay maamulayaan 2 nin oo lagu kala magacaabayay Fidel Castro iyo Che Guevara, waxayna awoodeen labadaas nin inay kacdoon sameeyaan oo ay ku ridaan xukunka. intaa kadibna Castro wuxuu noqday madaxweynihii waddanka Kuuba, Che Guevarana wuxuu noqday wasiirka maaliyadda iyo wax soo saarka. ragganna waxay raacsanaayeen oo ay taageersanaayeen xisbiga Shuuciga. Maraykankuna fikirka Shuuciga uu la dagaalamayay. markii labadaas nin ay qabsadeen waddankiina, Maraykanka iyo Kuuba waxaa ka dhex bilowday khilaaf aad u weyn. haddaba haddayn intaas faahna aan ku laabana Lucio iyo kooxdiisii aaminsaneyd anarkiga. kooxdaas fikirkoodu wuxuu u janjeeray u dhowaa Shuuciyadda, waxayna taageersanaayeen xukunka Castro ee Kuuba qabsaday.
waxaana ku soo dhacday Lucia fikrad waaliya oo ahayd inuu been abuuro doolarka, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo mashruucaas isaga iyo saaxiibkiisii khabiirka ku ahaa arrimahan. Dabcan doolarku waa mid ay adag tahay in la koobiyeeyo oo la been abuuro, muddo ayna ku hawlanaayeen arrinkaas oo ay ka shaqaynayeen. Ugu dambeynna dadaal badan kadib waxay samaysteen qalab markay ku daabacaan waraaqaha u soo saaraya waraaqa doolar oo aan laga garanayn doolarka caadiga. Xitaa waxay tageen bangiyada oo ay ku tijaabiyeen lacagtii beenta ahayd, waxayna kaga soo bedesheen bangiga lacagta faranka ee Faransiiska iyadoo aanay shaqaalihii bangiguna garan. Dabcan hadafka ugu dambeeya ee Lucia waa arrintan ka lahaa wuxuu ahaa inuu fikirkiisa ugu adeego manuu ka rabin inuu arrintan lacag ka helo. Qalabkan uu samaystayna wuxuu go'aansaday inuu ku garab istaago Kuuba oo uu ku weeraro Maraykanka. Waxay yaqaaneen ninkan safiiradda Kuuba u fadhida dalka Faransiiska, wuuna u tegay safiiraddaas wuxuuna ku yidhi, waxaan daabici karaa doolar beena oo aan laga garanayn ka dhabta. Wuxuuna ku yidhi ma u adeegsanaa arrintan inaan ku burburino dhaqaalaha Maraykanka. Safiiraddiina arrinku wuu cajabiyey, laakiin waxay ku tiri arrinkan keligay kuma dhaqaaqi karo. Laakiin Che Guevara ayaa booqasho ku imanaya Faransiiska muddada soo socota, balan ayaan kuu qabanayaa aad isaga la yeelatay ee u sheeg isaga ayay ku tiri. Che Guevara wakhtigaas wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, wuxuuna safar ku marayay waddamo badan oo Yuruba. Safiiraddii Faransiiska u fadhiday Kuuba ayaana balan u samaysay isaga iyo Lucio, wuuna la kulmay Lucio Che Guevara. Sawirkanna waa sawir laga qaaday wakhtigaas. Luciana isagoo xamaasadaysan ayuu u sheegay Che Guevara inuu siin doono aalad soo saaraysa lacag doolara oo aan laga sooci karin doolarka caadiga. Wuxuuna ku yidhi idinku waxaad u baahan tihiin keliya inaad daabacdaan doolarkaas, sidaasna waxaan ku awoodaynaa inaan soo saarno balaayiin doolar oo fayga oo aan ku dhaawacno dhaqaalaha Maraykanka. Lucio wuxuu arkayay in Kuuba ay wax kasta u samayn karta si ay u dhaawacdo Maraykanka, laakiin Che Guevara wuxuu ku yidhi waxaad tahay sidii duqsi raba inuu maroodi dilo. Dhaqaalaha Maraykanku wuu ka weyn yahay inuu waxaas u dhaawacmo. Che Guevarana wax danayna uma muujin fikraddan uu Lucio la yimi. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inaanu isku waalin qadiyadda Kuuba oo arrimihiisii iskaga soo laabto. Kulanka isaga iyo Che Guevara dhex marayna wuxuu ku soo jeediyey indhihii dowladda Faransiiska, wuxuuna noqday mid ay ka shakisan yihiin. Laakiin waxyaabaha sharci darrada ee uu haysta ee uu wax ku daabaco ama hubka uu haystaba dhulka hoostiisa ayuu ku qarin jiray, isagoo adeegsanaya xirfadiisa dhismaha. Sidoo kale waxyaabaha ka caawiyay inaan la qaban waxaa ka mid ahaa Lucio lacagaha uu xadaya kuma raaxaysan jirin ee wuxuu ugu adeegi jiray xisbiga, dhanka kalena wuxuu ka sii watay shaqadiisii dhismaha. Wakhtiga ayaa socday, Luciana wuxuu dhalay gabadh. Wakhti kadibna wuxuu dareemay Lucio in shirkaduhu ay bilaabeen inay adeegsadaan jeegag. Intii ay shaqaalahooda siin lahaayeen lacagna, waxay siiyaan jeeg mushaharkiisu ku qoran yahay. Shaqaaluhuna wuxuu la tegayaa jeegii bangiga uu lacagta ka qaadanayaa. Halkanna waxaa ku soo dhacday Lucio fikrad ah, maadaama aad leedahay madbacadaada kuu gaarka ama samaysatid jeegag beena. Wuxuu yimi saaxiibkiisii khabiirka ku ahaa arrimahan oo ay ka wada hadleen arrintii. Saaxiibkiina wuxuu ku yidhi tanaaba ka fudud tii hore ee baasaboorada iyo doolarka ahayd ee aan ku guulaysanay. Wuuna ku farxay Lucio hadalkaas, wuxuuna soo ururiyay asxaabtiisii si ay u bilaabaan mashruucan cusub. Bangiyadii koowaad ee ay beegsadeen Lucio iyo kooxdiisii waxay ahaayeen bangiyada Spain, waxayna samayn jireen inay sameeyaan jeegag kuwa shaqaalaha oo kale ah, iyagoo xitaa samayn jiray ID kaadhyo sheegaya in qofkani uu yahay shaqaale. Bangiyaduna way iska siin jireen lacagta iyagoon ka shakiyin. Sidaas ayayna ku wadeen Lucio iyo kooxdiisii. Intaa kadib wuxuu damcay Lucio inuu beegsado cadow ka weyn bangiyada Spain. Dabcan cadow buu arkayay bangiyada oo dhan, wuxuuna go'aansaday inuu beegsado bangiyada Maraykanka. Bangiga Maraykan ee xilligaas ugu weynaana wuxuu ahaa Citibank. Bangiga intaas leegna jeegagiisa waxaa laga adeegsadaa adduunka oo dhan oo kuma koobna waddan keliya, sababtoo ah faracyo ayuu waddan kasta ku leeyahay. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in la sameeyo jeegaga bangiga noofeyga way adkayd, xitaa waxay ka adkayd samaynta doolarka. Laakiin taasi ma istaajin Lucio iyo kooxdiisii. Dadaal badan kadibna waxay awoodeen inay soo saaraan qalab daabacaya jeegaga bangigaas. Bangiganna wuxuu samayn jiray waxa loo yaqaan jeegag dalxiis.
micnaha haddii uu qofku doonayo inuu dalxiis aado wuxuu ku qaadanayaa lacagtiisa jeeg wuxuuna ku adeegsanayaa waddanka kale uu tago. waxayna heleen Lucia iyo kooxdiisii jeeg noocaasa waxayna ka daabaceen tiro badan oo ay isku wada serial number ka dhigeen. jeegaganna waa in la isticmaalaa hal mar si aan arrintooda loo ogaan. Luciana wuxuu shaqaalaysiiyey boqolaal dada oo intooda badan ay ahaayeen qaar fikirkii anarkiga aaminsan. wuxuuna u qaybiyey dadkaas badan jeegagii. fikradda ay rabeen inay sameeyaanna waxay ahayd dadkan uu shaqaalaysiiyey waxay joogaan waddamo iyo magaalooyin kala duwan. qof kastaaba wuxuu gelayaa bangiga loo diray ee ku yaala meesha uu joogo. isku marna way wada gelayaan, isku marna lacagta way la wada baxayaan. sidaasna jeegagii isku wada nambarka ahaa waxaa la isticmaalayaa hal mar. bangiguna ma ogaanaya arrinkan mar dambe mooyaane, sababtoo ah wakhtigaas may jirin kombiyuutaro iyo internet. jeegaga beentaana lama ogaanayo maalmo kadib mooyaane, oo ah marka la geeyo jeegagan bangiga dhexe. markaasoo ay arkayaan inay jiraan jeegag badan oo hal nambar wada leh oo ayna ogaanayaan in la dhacay. sidaasayna ku wadeen Lucia iyo kooxdiisii. qorshahoodiina wuu socday oo waxay qaateen lacago badan. Citibankna waxay khasaarayeen malaayiin dollar. Lucia iyo kooxdiisiina waxay sameynayeen hawsha noocan oo kala bishiiba hal mar. maalintaas oo kaliyana waxay ka xadayeen oo ay ka qaadanayeen malaayiin dollar Citibank. inta badan lacagtaasna waxay ku taageerayeen xisbigooda. maamulkii Citibank cadha ay la waasheen waxay sameeyaanna way garan waayeen. waxayna mamnuuceen in xilliyada qaar maalintii la isticmaali kara jeegag, iyagoo soo saaray shuruuc dadkii ku adkeeyey inay jeegagii isticmaalaan. dabcan arrinkanna wuxuu ka cadhaysiiyey macaamiishii bangiga. muddo 3 sano ayna ku wareersanaayeen bangiga iyo dowladduba inay ogaadaan dadka waxan wada. iyadoo dowladda Faransiiskuna ay ahayd mid ka shakisan Lucia iyo kooxdiisa, haddana qaab qarsoodi ay u wadeen oo aanay cidna ogaan karin. laakiin sanadkii 1980kii wuxuu galay Lucia khalad weyn. wakhtigaas waxay soo saareen xaddi badan oo jeegaga. mid ka mid ah Lucia saaxiibadii ayaana u soo bandhigay Lucia inuu garanayo nin Maraykana oo doonaya inuu jeegagan kaga iibsado 30% qiimaha jeega. micnaha haddii ay siiyaan 30 milyan oo dollar jeegag qiimahoodu ay yihiin, wuxuu siinayaa uu kaga iibsanayaa 1 milyan oo dollar oo kaasha. Lucia arrinka ninka Maraykanka uu ka shakisanaa, wuxuuna bilaabay inta aanu la heshiin inuu dabagalo. isaga iyo kooxdiisa ayaana dabagalay si ay u ogaadaan in ninkan uu yahay nin dowladda la shaqeeya iyo in arrinkan uu doonayaa uu dhab ka yahay. wax shaki lehna kumay arag intii ay daba socdeen ninkan. Luciana wuxuu go'aansaday inuu ninkaas heshiiska la galo. waxayna ku ballameen in bakhaayad ku taala Baariis oo caan ah inay ku kala wareejistaan lacagta iyo jeegaga. markii ay meeshii tageen Lucia iyo raggiisii oo jeegagii wada, waxay ku kalsoomeen ciidankii Faransiiska oo soo weeraray. waxaan oo dhanna wuxuu ahaa dabin ay ciidanka Faransiisku u dhigeen. waana la soo xidhay Lucio, waxaana bilaabantay maxkamadayntiisii. dabcan bangigii Citibank waxay rabeen inay ninkan tusaale uga dhigaan dadka kale ee doonaya inay sameeyaan sidiisan oo kale. waxayna rabeen in lagu rido ciqaab daran. laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay jeegagii fayga ahaa ma istaagin ee way sii socdeen iyadoo haddana la soo xidhay Lucio. waxay islahaayeen way istaagayaan haddii la xidho caqliga ugu sarreeya ee maamulaya, laakiin ma istaagin waxaanay sii gaadheenba waddamo kale. arrinkanna wuxuu ahaa arrin aad ugu adag bangigii. waxaanay soo saareen bangigii go'aan ah inaanay aqbalayn jeeg dalxiis oo ka badan $10. laakiin arrinkaas sidoo kale wuxuu ka sii cadhaysiiyey macaamiishoodii. jeegagan dalxiiskaana waxay ahaayeen waxa keliya ay isticmaalaan dadka safraya, sababtoo ah wakhtigaas may jirin bangi kaadhyada hadda la isticmaalo. sidaa darteed bangigan wuxuu marayay xaalad adag. sababtaasayna u rabeen bangigan in Lucia uu wajaho ciqaab adag iyo lacagtii uu xaday oo dhan oo uu soo celiyo. lacagtaas oo ay ku qiyaaseen 50 milyan oo dollar. laakiin Lucia markii uu arkay xaaladda bangigan, wuxuu damcay inuu ka faa'iidaysto wuxuuna ka codsaday bangiga inay wada hadlaan. wuxuuna ku yidhi waan ogahay waxa dhacaya iyo in jeegagii fayga ahaa ay sidii u sii socdaan oo aanay istaagin, mana istaagayaan jeegagaasi ilaa aan anigu istaajiyo. waxayna fahmeen mas-uuliyiintii bangigu in Lucia uu doonaya inay laalaan dacwaddan oo ay sii daayaan iyagana uu dhibkan ka joojinayo. iyadoo Lucia uu yahay midka dacwadda lagu haystana,
haddana iyaga ayaa ahaa kuwa xidhxidhan oo aan doorasho kala haysan aan ahayn inay iska sii daayaan ninkan oo ay dantooda eegtaan. weliba wuxuu ka dalbaday inay isaga siiyaan lacagtaas oo ah beddelka intii uu xidhnaa ay xidhaan iyagu. wayna waafaqeen oo way ogolaadeen arrintaas sababtoo ah haddii ay xidhaan ninkan waxba uma faa'iideynayso, tuuganimadiina way ku sii soconaysaa. isna wuxuu kula heshiiyey inuu siin doono uu ku wareejin doono qalabkii ay ku samayn jireen jeegag ee ay iyagu samaysteen, waxayna iskula ballameen qol huteel ku yaalla halkaasoo uu Lucio qalabkii ugu wareejiyey bangigii, iyaguna ay lacagtii ugu wareejiyeen Lucio. lacagta uu ka dalbaday uu yidhi siiya intii aan xidhnaa beddelkeedana lama sheegin xaddiga lacagtaas, laakiin Lucio wuxuu yidhi waxay ahayd lacag wanaagsan. Luciana wuxuu fuliyey ballankiisii wuxuuna gubay wixii jeegaga uu hayay. sidoo kale asxaabtiisii wuxuu ka codsaday inaanay isticmaalin ama aanay cid kala siisiin wixii jeegaga ay hayaan. intaa kadibna wuxuu furtay Lucio shirkad sharciyeysan uu si caadiya uga shaqaysanayo, laakiin kamuu tegin fikirkiisii uu aaminsanaa ee wuu sii waday taageerihiisa. wuuna sii noolaa ilaa uu dhintay sanadkii 2020 isagoo jiray da' gaadhaysay 90 jir. qisada ninkani waa qiso cajiiba oo wax badan laga baranayo, iyadoo aynaan ku raacsanayn afkaarta iyo waxa uu aaminsanaa Lucio iyo ficiladiisaba, haddana qaabka uu ugu dheganaa waxa uu aaminsan yahay ee uu wax kasta ugu hurayay dhab ahaantii waa arrin lagaga dayan karo. malaayiinkii dollar ee soo gelayayna naftiisa kumuu bixin ee wuxuu lahaa hadaf ka weyn oo u huray wax kasta. intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. waad mahadsan tahay.